صلوا على وائل سلامة بركة ما توه حكال لنا سبورت ري أرسنال هذا تاعي لما تشوف فيديو عن ويستر الله كقصية إسك باشال واجو واجا يجي واي بيش أوهرة قدم بيسي حل هرة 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 بنو قدم بيسي إنا أنا نجا تشامبيونز ليج موسيقى سيء فريق سيء ما بدا ونما ري أرسنال هذا أنا نجا تشامبيونز ليج وحق دا ونا فاينالك أما ما أركت أفرتا مركو لوسو بح سما فاينالك مفاد بحكي كلون حسون وما هي الله يلا بقول كنت ضميت وكي مركو حاسبين رأس حبي وحاس بربر نيجي نا ما أنتي شحلي قدم بيسي أرسنال عيار تشامبيونز ليج الشحلة حضرتان أرسنال عيارته كويت ممكن يوقف عياري مركب قدم بيسي شامبيونز ليج وبعدنا نودي باير مونيش لو كنا ضميت ممكن يو كويت ممكن يوقف حضرتان القياس دون إن عيار دونا كلهم كوات يهبين دم أما بقى عاو عيرون الفلي وحلي وسوق دون مركا رأس نادا تاي مركا نلتشو فيديو جا أو قصية إسكداو إسكباشال وحاكو إبرادا سنة سنة كايوواي إبرادا إسكرا حيسو يروب اللي معياري سيد مرك اسكو داف برانش كاس اتقلينا رك حسابته اسكو باشال اديكا وحاكو اراده قلاص اوبريكتين كعيار اخمستين اسكو باشا جمعين اسكو باشا فانتين سكولات كبر كلي في صحه كعيار بداس هافكا انك تمشي لي عيارنا براد مرك ورك اي كدالين وحا اراده وحا اسكو فيرينينا شحدي كنت شحدي دويتو مانك ارسنال عياري سي وحو اها برتيريا داك بلانو وحو اها سبينا افر دفاع دون بن وحي اهايين بلرين مستافي اي كاسيان اي وحاكو اراده جيبس مرك halka hadirtaan arsenal ay ciyaarto ramsdale iyo nikliirado white iyo saliba iyo gabriel iyo sini marka waxa kala dooraneyna labada portugal hadii loo fiiriyo nikliirado ramsdale iyo nikliirado saada la taagan yahay hadirtaan 12 arsenal ay ku soo gali doonto ama arsenal champions league ay ku ciyaar doonto labada nin qof qaada dilgiirado ka dooran lahayn aniga dhankayga maba ku daayay brada ramsdale aan qaadanaya ramsdale marka waxa ka soo galaweyna difaacyada dhinac midig difaaca dhinac midig marka isku fiirino arsenal markaas waxa u taagna ninka la yiraahdo bellerin abaa kun 12kii hadirtaana waxa ciyaar ninka la yiraahdo white white bellerin hadii la isku fiiriyo brada bellerin laacib u ahaa hal sano baashaalay kaleela hadii aad gidaal u laabatid aniga sanadkaas ma aragtay 15kii ilaa 14kii iska fiicnaa laakiin wixii ka dambeeyay ninkani wuxuu noqday waxan jirin buu noqday fan serious ma ahayn waxa uu eeg qof fahmi leh oo roma aragtay inuu wax guuleysto oo ma aragtay yarow inuu hore u socdo bellerin hadii loo fiiriyo saacada la taagan yahay waxa ka isbiirid badan ka adkaysi badan ka ma aragtay dagaal iyo ma aragtay fan white marka halkaas waxa ku qaatay ramsdale iyo white labada shaxad marka waxa fiirineyna labada difaac oo dhexe oo dambe in aan aniga ka bilaabayna waa saliba iyo markaas waxa ciyaarayay mustafa la bla bla ta soo aragtay iyo mustafa waxa ku iraaday laacib oo ha uu fiicnaa sudan iyo plus million ka soo bixnay inay cirku mariyay youtube ka galay barnaamijka saada daawanay mustafa waxaan raana bis waay marka waxa soo iibsanay ninka horeyo oo dhano aruurin lahaa champions league una aruurin lahaa mustafa markuu imaaday sheekada sheekada saabu bila bra fanti mustafa saliba isku mid baahan halka saliba ku qaatay waxa soo haray difaac dhinac bidix laba difaac dhinac dhinac bidix وانا جابرييل ايو مركز كسيان واوري جابرييل كشيل واوري والله تو ادكت ولا كشيل وحا كورا غار يار ما هين برا قائد نو اها ونا فينا تغليها نو ما فهمت لكن جابرييل بادر تان مليتو جابرييل وحا كورا سبيريت كي وحا سلمو هيا كا حلقه لا تاغي يحي اني وحي ان فعلها نكلي راد جابرييل حق خلون كران وحا مسمن كر برا اني تيدا كان لي ادي تادا كان دار جابرييل وانا حق اسقواتي marka loo soo fiiriyo nikli raad gibis iyo nikli raad shango waxaa ku jira shanko iyo gibis loo bruni kala ciyaaraan shanko waxaa ku jira wuxuu ciyaaraa bruni jilicsan oo baasa wuxuu rabaa maart madrid dhexas ku dhiso wuxuu rabaa in madrid weeri ama wuxuu rabaa in camerada hayso laakiin nikli raad gibis asigan difaacan fiicna marka waxaa sameeyneyna tisini wal bunde waxaan ka qaadaysa wiligiisu difaaca doorow laakiin aniga baas kisaan ka badan afrta difaaca hore waxa ka dooranay afar difaac dartaan nooc yarta marka waxa aadayna dhinaca dhexe aadayna dhexda dhexda waxa isku fiirineyna dhexda markaas ahaysana iyo dhexda hadartaan nooc yarta dhexda hadartaan nooc yarta waxa weeye hal lambar leh laakiin markaas waxa ciyaar jirnay laba lambar leh iyo lambar tobanaad laakiin hadda waxa isku fiirineyna lambar lix kaliya lambar lix markaan waxay ino taagan waa ogtihiin waa rice waxa ku iraaday markaasna waxa haysilnay saaxiibka kokli oh my god kokli wuu fiican yahay
دقال كيس إيو برنامج كيس إيو محوما إيرا عشديس إيو ماتلو كراعانيا لكين وهاكو إيرا هذي اسكومدوا رئيس باقادنا برهذا مفانتي رايس بيبي رئيس ألبوني وحافيرينينا لامبر كسيدي ذا وكاي هافراس هذا القياس هاي أنو إماغ أو جامس ليك الوصو بلاو we don't know لكن هذين قط كاي هافراس أما فابي فييرا لو الله اسمت كم ذا هذا التام حافيرينينا هافراس كرسل هذيك هافراس أو عيارة أفر جيمز وما هين إنعا هوريالك marka hafras waxa ku fiirineyna ninkii la yiraahdo Granit Xhaka Xhaka iyo hafras mid ma ahan Xhaka halkaas la boodi lahayn brother Xhaka naga soo gelin lahaa ilaa hadirtaan shaxdi hore Xhaka ka soo qaatay marka lambarka 10 aadii loo fiiriyo waxay noqonaysaa waa Mas'ud Özil iyo Odegaard waa wore dhagax waayta dhagax Odegaard iyo waxa ku jira Mas'ud Özil Özil brother Özil world class player oo aha laaciib oo aha wax kasto aha kubad waxa ku iraaday oo ka bashaar siinaya baasha waxa ku iraa wadaawaneysa kubadii soo koraxaysanaysa maatar inuu baasiya dib kuma hayso kubada oo soo qaadanaya waxa ku iraaday dhinac kasto ka keenaya event kubadii roo qurux badan oo isleedahay kubadan maatar dhan halkiis baasa waxa u moodaa in laga soo fikiriyay adiga ma aragtay maalmo halkiis baas dhac oo siinay laakiin Özil spirit kuma jirin waxa ku iraaday kuma jirin ma aragtay inuu badiyo kama goonay inuu badiyo xanaaqis uu badna waxa ku iraaday laysinimadiisu waa badneed waxa ku iraaday asagoo xilligiisa ugu fiicnaa ku jira oo Ronaldo haysta iyo ninkii la yiraahdo Di Maria iyo Sami Khadira ay dhexda taagan yihiin adduunka dadka ugu baahkeysanaa Xabi Alonso baa waxa ku iraaday haddana Özil uu cajisilo iskaaha iskalaaf Arsenal oo tacbaan oo waxa ku iraaday inahaynin laakiin labadaana iskuma qalmaa labadaana ma kala qaadan karno Özil iyo Odegaard brada hadii la yiraahdo Prime Özil iyo hadii la yiraahdo Prime Odegaard وهذا ترى عندك حليس وقف عنا كجرو برام حق خالد ساني برادا أزيل أتاجيرا ما بدي شيء لكن حليس قال تاجيا ما أنت بدك هذا قاتي برادا كابتنك أكعبة أزيل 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 أكعبة ساعة وعافيرنا هنا أفكه هري لما ذا قرب لما سجال كان تسكو فيرنا هنا حكى بالوضع قرب كا هنا ع لما رتض وضع وحواي ونكلي هذا ساكا إيو أو يوبي ساكا بوكايو waa taa waa bitaaban iyo bukaay saakan xasan gala braada waxa ku soo laabata dhinacaas markay taa u fiirisi dhinaca kale 11ka aad waxa hadda haysana Martinelli markaasna waxa noo ciyaaray Chamberlain isku mid ma aan habeen iyo maalin kale in Chamberlain iyo Martinelli braa 6 Martinelli baa qaadanayna laakiin afka hore adarta waxa noo taagay qiyaasay James Lee inuu ciyaaro ninka yiraahdo Gabriel Jesus awla waxa afka hore noo taagnaa Sanchez Alexis Sanchez isku mid ma braa Alexis Sanchez halkaas naga soo galay marka saas oo kala qaadanay Alex Sanchez iyo waxa ka soo qaadanay shaxda hore ninkii yiraahdo Xhaka Xhakana si kala kumaan soo qaadan ee meesha hafras ee tahay hafras ana dhaam shir soo aragay gaar ahaan la idin kuriday marka hadii aad isku fiirisid labada shax 100% isku mid waa shaxda hadirtaana waxa waa qiimo badan oo wax iska celin karta shaxda hore Bayern Munich baa intana lagu qabtay barada waxa ku iraaday bay 10 aggregate shan bitrii hoomiyay at nee rajay halkan kelin baasan kasta ku dhacay markaas qaad iska soo bax qaad iska soo bax kubad qurux badan way ciyaari jirnay iska Arsenal ahayd adiga xilliga xilif iska fiican u ahaa ma aragtay muxumay asbin garaysanay laakiin aqoon karnaa braa dadkaas dad ma ahayn braa dadkii hore tacbaani ahaayeen adiga markii loo fiiriyo wixii invisible ka dambeeyay Arsenal wax player oo caadi ah Alex Sanchez Santkisorla basoom wixii kale dhaawac ahaayeen hadda fiirisay Ramsey ama Wilshere ama ma aragtay dad ma aragtay kubad caadi ah ciyaari jiray oo ma aragtay soo rabay inay soo baxaan dhaawacay iska noqdeen wixii ka dambeeyay in football Arsenal waxa laga qaadan karay Aubameyang xilligu ugu fiicnaa Alexis oo kale ugu fiicnaa waxa ku iraaday Xhaka oo kale iska fiicnaa laakiin khaladaadkiisa iyo qeyr muslimnimadiisa badnayd waxa ku iraaday sidoo kale Özil oo kale world class player oo ahaa waxa ku iraaday laakiin hadirtaan saaxib ilmahan hadirtaan wada ciyaaro oo dhan difaacada daa fiirisid loo difaaco dhexe hada u fiirisid ma aragtay ninkii la yiraahdo Sishanko kubad fiican u ciyaaraa Sishanko kubad maanta uu dhisaayay isla raacan difaacashada la siin kana anaa qad difaacashada adag laakiin difaacashada ma jirto Sishanko laakiin muhiimadiisu waxay tahay kaamiraas baa duura waxa isaga suura baa u ciyaaro laakiin waxay ka go'an tahay inuu qof challenge gareeyo event qofkana haduu san marba himila isku ku jirin ma aragtay inuu hore u socdo oo ma aragtay inuu wax challenge gareeyo waa tacbaan player ma ahan inama rabto marka barnaamijkani saas uu noogu dhamaaday Arsenal shaadartaana waa taasa waxay la qiyaasayaa tu ilaahay ilaawin daba in saas lagu soo gali doono laakiin ma naqaan waxa ku bedeli doona waxa laga Fabio Vieira Bosca hafras inuu lagu soo tuuro sida hadartan game-ka ugu dambeeya oo kale laakiin waxa la qiyaasayaa sidoo kale Ramsdale inuu soo bilaabo sidoo kale waxa la qiyaasayaa Gabriel Jesus inuu soo bilaabo marka Champions League waa soo laabanay waan kana iska baashaala waa Arsenal aniga Anas Cabdi assalamu alaykum wa rahmatullahi